heerkulka dhulka oo kor u sii kacaya marba marka ka dambaysa, kayma gubanaya duufaanna iyo dabaylo, barafkii cilifyada caalamka oo dhalaalaya, fatahaada iyo aafooyinkii dabiiciga ahaa oo kordhaya, waxaa u sababa heerkulka dhulka oo siyaada, taas oo loogu magac daray ifafaalaynta kululaynta adduunka. Ifafaaladan waxay asal ahaan ka timi wasakhowga ama badiikhowga hawada, taas oo lagu sii daynayo neefa sumaysan hawada sida carbon dioxide iyo methane. Aragtidani waxay muujinaysaa inay fallaadhaha cadceeddu soo galaan dhulka, laakiin aanay dib uga noqon karayn markay dhulka ku dhacaan, sida quraaradaha sharaabka oo kale. daraasad uu sameeyey machadka la yidhaahdo Max Planck ee laga leeyahay dalka Jarmalka waxay ku caddeeyeen in bariga dhexe iyo waqooyiga Afrika uu heerkulkoodu kor u kacayo. waxa ugu daranna inay jasiiradda Carabtu ay noqonayso meel aan lagu noolaan karayn oo laga qaxayo. sidoo kale dhulalkeenana saamayn weyn baa ku soo socota. waxa uu soo bilaabmay wasakhowgan hawadu sannadii 1970 markii uu adduunku si xawliya ugu jeestay warshadaynta iyo horumarintooda, waxaana kordhay warshadaha. si taa la mida waxaa isna kordhay qiiqa ay soo bixinayaan warshaduhu, laakiin xaggay dadku u sii kordhin lahaayeen beerista dhirta, waxayba jareen kaymihii ka nuugi jiray neefaha wasakhaysan. sannadii 2015 waxay dowladaha caalamku isku waafaqeen korodhka heerkulka adduunka inuu laba jibaarmi doono sannadka 2050, laakiin joogtaynta la soo saaraya kaarboonka xaddhaafka waxa uu sii kordhinayaa heerkulka celcelis ahaan 3 darajo, wuxuuna keenayaa aafooyin dabiiciya oo waaweyn. sidoo kale barafka cirifyada adduunkan wuu sii dhalaalaya. arrintaasina waxay keenaysaa inay biyaha baddu kor u kacaan oo ay magaalooyinka xeebaha ku yaalla qaarkood biyuhu baabi'iyaan. laakiin daawade marna ma isweydiisay waxay sannadba sannadka ka dambaysa ay abaaruhu ugu sii badanayaan dhulalka ay Soomaalidu degto. hadduu fiidiyowgani ku qanciyey like saar si aan u soo badino fiidiyowyada noocan oo kale ah. naguna soo biir si ay ku soo gaadhaan barnaamijyadan oo kale.